guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay su'aalo la xiriira amniga waxa ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya. Guddoomiye ku xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geese ayaana faahfaahin ka bixiyay kulankan iyo waxyaabaha xilligan ku soo beegay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha 7-aad waxaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga iyo maamulada gobollada oo la kulmay guddiga amniga wuxuu la kulmay wasaaradda amniga gudaha, wasiirka amniga, taliyaha NISA iyo xubno kale oo la socday. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha amniga iyo xaaladda amniga uu hadda marayo. Wax badan oo xoogana waa iska weydiinay. Waana insha allah waxyaalihii aan ka wada hadalnay intooda badan waa isla fahmnay. Waxyaalo dhiman oo insha allahu dib aan isaga soo noqon doonana way jiraan. Marka kulanku maantay ujeedadiisu waxay ahayd ugu weyn in amniga laga wada hadlo iyo arrimaha quseeya sida dadka xitaa xabsiyada ku jira oo maaragtay cabasho badan ka timid. Marka insha allahu guddigan wuu kormeerayaa haddaa la yidhaahdo. Arrimahaasna waan maaragtay isla soo dhaweynay. Aad baan isaga fahmnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.